بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن خيارتنا ملك استواجوكتان كسر دوادا برنامج كم حاسوب ورني مجمع فرت بيش سبتمبر سنة كلباتن لباتن قد بحي سبنا يا الله بدين كسر قدنا برنامج كبرنامج كوي سوق تريدونا كوي سوق كريب سيا ورك كوبد عاقتي ولي وحنا بدنا نلقي يريدوني ده كوبد عاقتي حلا لا ساكا كوايا كوا كلا حي سبنا برنامج كم حاسوب ايد كجبوغان دون تاني جو عبد القادر قيس كيدين سو صار ملك استواجوكتان جمع ونعكس kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar adigoon gambalaalka furana naga laaban sidoo kale waxaan ka codsan inaad like inaad si saartan oo si share gareysan muqaalku muhiim buu noo yahay aad mahadsantiin aan ku bilownay kulamo ka tirsan koobkii UEFA Nations League ee habeenkii xalay toola la ciyaaray isla markaana xulka qaranka waddanka Germany iyo waliba xulka kale Spain ayaa habeenkii xalay toola si weyn loo sugayay kulan adag ayuu ahaa isla markaana si weyn ayaa looga wardhowrayay kulankan markaasii natiijada uu ku ilan karay waliba xidigaha markaasii xulka qaranka waddanka Spain iyo waliba xulka kale ee Germany uu kala safan karaya 90 daqiiqo waxaa lagu kala tagay gool iyo gool xulka qaranka waddankaasi Germanka ayaa markaasii isagu ku horeeyay goolka waxana u dhaliyay xidiga Timo Werner wiilka gowran naadiga kubadda cagta Blues waxa uu ka dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ninka la yiraahdo De Gea Manchester buu isaguna u ciyaaraa ninkana Chelsea buu isagu ka tirsan yahay hadda inkastoo xulka markaas Spain iyo waliba marka ninka kale ay kala matalayeen laakiin hadana marka kulanka wuxuu ahaa imtixaan kale ninkan lagu eegay Spain xidigahoodu idil waa wadatay tusaale Sergio Ramos Carvajal ninka Bautores ninka Jose Luis Gaya oo isaguna goolka u barbareeyay ku xulka qaranka waddanka Spain u dhaliyo Busquets oo ciyaaray Fabian Ruiz Thiago Alcantara Rodrigo lagu daray Ferran Torres iyo waliba Jesus Navas lagu daray xidiga Ansu Fati kuwa kale bedel lagu soo geliyay isla markaana kulanka muhiim ah imma xulka qaranka waddanka Jarmalka sidoo kale Rodiger Sule iyo waliba Emre Can oo isagu markaas ciyaarayo lagu daray Carrera xidiga markaasii Ilkay Gundogan lagu daray Toni Kroos iyo Gosens Nika Julian Dexler Sané iyo Timo Werner marka gooli gool bay ku kala tageen Spain gaaya ayaa u dhaliyo wiilkaasi weyn baa loo doondoonayaa Ukraine waxay garaacday xulka qaranka waddanka Switzerland laba gool iyo gool sidoo kale Ruushkana saddex gool iyo gool buu Serbia ku garaacay ka tageen xulka qaranka waddankaasi Turkiga waa la garaacay Hungary baa gool iyo waxba kaga adkaatay Walesna gool iyo waxba ayay ku adkaadeen Finland bay iyagu ku garaaceen isla markaana ogsoono Wales goolka waxaa caawiyay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United wiilka la yiraahdo Daniel James wiilka marka Mori ayaa u dhaliyo marka waa ka Malta iyo waliba Alan jasiirada la yiraahdana Malta bay saddex gool iyo laba kaga adkaatay Latvia iyo Andorana Ever Ever bay ku kala tageen Griga Ever Ever buu Slovenia la dhaaf Moldova iyo Kosovo na gool iyo gool bay ku kala tageen saas bay ayan kulamadii markaasi dhacay xulka qaranka waddanka Spain Sergio Ramos ayaa hoggaaminaya samarkana ninka 107 kulan iyo isagu hoggaaminaya xulkaasi samarkana muhiim buu yahay La Roja ayaa la tilmaamaya in Manchester ay la kulmayaan markii ugu horeysay ciyaar rasmi ah tan iyo 2010 markaas uu la xisto Carlos Puyol madax ka dhig kaga dhajiyo semi-finalka baa laga gudbiyay samarkana xulka La Roja baa ku guuleystay xulka La Roja ayaa ku guuleystay Holland bay ka qaadeen koobkii dunida ee koonfurta Afrika lagu qabtay waddanka South Africa ciyaartii ugu horeysay Tobar Luis Enrique tan iyo ku soo laabashadiisa maamulka xulka qaranka waddanka Spain tan iyo November tii tagtay waqtigiisa labaad buu qaadanayaa marka gabadhiisa ayaa gariyoodo gabadhiisa waxaan u soo dartid buu uga tagay xulka Ansu Fati isagu 17 sano 308 ciisho isagu waa laacibkii ebid ugu yar xulka qaranka waddankaasi Spain iyo kii ugu horeeyay xulka qaranka u ciyaara isagu jira 1936 Spain marka sidaas iyo booskaas ugu xarayaayo xul kale uma ciyaari karo ciyaar rasmi ah buu ciyaaray marka David De Gea marka ciyaar ajeeb buu isagu ciyaaray xalay toolo waa dadaalay baa leeyahay marka xulka qaranka waddanka Spain shabaqiisa uu laashanayaa marka ninka Dean Henderson baa yibida darad wuxuu lahaa booskiga lama taaban karayo Enrique wuxuu si weyn u aamanay marka doorka xidiga marka golayaa kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea isagu sheegay laacibkan inaa isagu baniga ajeeb uu soo bandhigay markana wuxuu yiri shaqo adag buu qabtay isla markaana ninkan ciyaartii xulka qaranka waddanka Jarmalka aad buu aamanay sidoo kale ka tagen xidiga Ansu Fati ayuu isagu sheegay xidig soo koray wax badan siin kara xulka isaguna yahay isla markaana ninkan waa lacad marka horumar sameynaya ayuu yiri marka xulka qaranka waddanka Spain ayuu ka sheekeyay qaabka marka iyagu barbaraha ula galeeno halka Sergio Ramos uu sheegay iyagu fursado inay abuureen si wanaagsan u ciyaareen isla markaana ay mudnaayeen dhibic marka wax ka wanaagsan ayaa mudnaayeen buu yiri isla markaana waxay ahayd saddexda dhibcood baa inaan qaadano iyaga ayaa barbareejiyay
kulankaygii ugu horeeyay tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United kadib waxaan ba go'aansaday anigu heshiiska inaan cancelo oo aan iraahdo warniyo ee guriga markay imid yiri warni waxa ay yiri hay tababarka waa soo dhameystay maanta ma dhici kartaa in heshiiska aan cancelo kooxda kubadda cagta ee markaas Arsenal aan u noqdo waa kulankii tababarkii ugu horeeyay markuu Manchester la sameeyay wuxuu doonay ninkii inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ma doonin buu yiri waqti kale inaan ku sii lumiyalka maxay la qolka labiska aad buu u liitay buu yiri samarkana kooxdu wax badan bay kala qaybsanaydo jawi nabadeed iyo waliba xaalad degan kuma jirin buu yiri markaa wax badan buu ka sheekeynay qolka labiska xaalkiisu wuxuu ahaa mid aad u liitay buu yiri Old Trafford isla markaana waqtigii murugada lahaa ee uu ku qaatay ayuu markaa xusay waliba xitaa dhaawacyo halis ah ayaa markaa ninka halka uu ku wajahay wuxuuna yiri waxaa jirtay maalmo adag oo halkan ku qaatay buu yiri markaana xaaladda igu sii xumeeyay markii wax badan buu ka hadlay ninkano wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa xisada Messi waa noo soo socota kulub waxa leeyahay Ronaldo isagu bixitaankiisa way sugayaan halka kooxda kubadda cagta Barca wali ay daneeyeen xidiga inay qaataan laakiin Barcelona hadii xidiga ay qaadato nadii kubadda cagta Liverpool waxay keensanaysaa xidiga Thiago Alcantara si kale ma yeeli doonto bedelkiisa ninka bay u arkaan baa leeyahay iyadoo markaa waa sugayaan wali xitaa xalay tolo waa hadlay isagu ninka markaasi Manchester United muddo ay raadinaysay Jadon Sancho Sky Sport wuxuu ku tilmaamayaa ninka nadii kubadda cagta Manchester United mar kale inay isku dayso dalab kale bay diyaarinaysaa bal leeyahay 108 milyan oo ganiga sterling ka marka United mar kale bay iyadu hadda ka fakaraysaa bal leeyahay sidii u gudbin lahayd dalab kale waliba waxay hadda kale heshiinaysaa wakiilka laacibkan sidii markaas iyadu marka lacaga isagu ku macquul ah uga qaadan laysa marka heshiiskaasi nadii kubadda cagta Dortmund ka hor inta aysan dalab u gudbin hadda waxay la heshiinaysaa bal leeyahay wakiilkiisa isla markana ila gaaraysa lacagaha isagu ka doonayo wax badan oo ku saabsan marka ninka iduudmo isagu ku dhiban yahay lacagto marka waa ka nadii kubadda cagta Manchester United waxa lagu leeyahay xidiga Jadon Sancho ayay dalab ka gudbin doontaa waana muhiim xidigan in la dhameeyo marka laba isku day sameyn doontaa marka waa ka ninka Robertson isagu waa hadlay wuxuu yiri wax badan buu ka sheekeyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku saabsan laakiin wuxuu yiri ani ma doonayo buu yiri ninka Messi la yiraahdo in horyaalka Ingiriiska meel u dhow xataa isagu inuu ku ciyaaro waxaan rajaynayaa buu yiri nadii kubadda cagta Barcelona inuu u sii joogo war horyaalka Ingiriiska ha ka fogaado Man City maba maqli karaa adiga kulaha Man City war wuxuu yiri horyaalka Ingiriiska ninkan uu soo dhawaan maxay tahay Brian Man City Messi anaga dabootin buu yiri ninkan wuxuu xasuustaa habeenkii 4-ta looga bedelay Messi inta la qabtay garsooraha sii jeeda VAR-na nasiibkiisa waxa waayay labada markaas gacmood marka madaxa ka saaray dhulka ku celi odagay markaas uu sii way sii yiri markaas uu madaxa soo qaadi maayo odagu garsoorahaana markaas wuu iska fiirinayo madaxu markaas ka qabtay ninkii Messi ah laakiin nasiib wanaag VAR ma jirino marka waa wax badan lama erkin hadda garsooraha dib uma eegin ba marka waa ka oo nasiibkiisa wuxuu habeenka marka casaan ma qaadano inkastoo wax badan uu sharci mar dambe la gelinaysa uu ka bixiyo warku wuxuu leeyahay war Ingiriiska email u dhaw xataa isaguna ku ciyaaraan ima doonayo buu yiri horyaalka Ingiriiska naadidiisa qasaara badan baa soo gaaraya kadib markii iyagu ay qasaarayaan 564 milyan oo ganiga sterlingka gaar ahaan mid ka mid ah telefishinada waddanka Shiinaha ugu caansanaa BBTV la yiraahdo waa telefishin weyn markaas isagu lacag badan marka isagu ay ka heli jireen waxaana taa ay quseysaa corona iyo waliba xaaladiisa ayaa keenay baa leeyahay waxaana ay kansaleen kulamo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska iyo qaadan jireen isla markaana lacag culus ay markaas iyagu halka kaga soo xayroon jireen naadiyo dhowra marka heshiiska waa la kansaleeyo BBTV isagu marka way ku adkaan doontaa baa leeyahay isagu sii wada qorsheysa Dani Ceballos nadiyo kubadda cagta Arsenal heshiiskiisa waa soo gabagabeenaysa waqtigiisa labaad marka ninkan Arsenal buu isagu marayaa labada naadi waxa la leeyahay waa iska dhamaadeen ninkan tijaabada caafimaadka buu marayaayo markale ayaa ma leeyahay nadiyo kubadda cagta Arsenal xiliyarad ayuu isagu ku sii qaadan doonaa nadiyo kubadda cagta iyadu Real Madrid kuma noqonayo xitaa naadiyo kale ayaa doonaya laakiin waxa la leeyahay nadiyo kubadda cagta Arsenal waa sii joogaya hal xiliyarad oo kale meel kale kama aadayo marka Dani Ceballos warkiisu waa ka ninka Pep Guardiola weerar adag ayaa isagu lagu soo qaaday Bayern Munich ninka marka haligoodii hore Lothar Matthaus ayaa weerar ku soo qaaday waxana tariiq u heysaa koobkii UEFA Champions League ninka wuxuu ku tilmaamay xitaa mid markaas isagu nin isla weynaho wax badan buu xitaa ka sheekeeyay weerar ku qaaday nadii kubadda cagta Man City macalinka Pep Guardiola waxaa laga soo saaray koobkii UEFA Champions League Lyon ayaa ka reebtay waa habariin iyaguna meel markii la rabay inay aadaan ayaa Lyon hor istaagtay lagu leeyahay Man City saacadan ma aragtay iyo Bayern ayaa isku dhici lahaa markay faahfaahin daawan lahayn ciyaar cajiibo
لكن يجا حول بقصيو نادي كوبدي عقتها مركز يدو من سيتي لكتاب لو قلت في اليوم بسوقر هذا مركز ولا جاي نينكا وحبذا الله تلا سارك رما بقوله باب جوارديولا ورك وقاعد لودر ماتيوس هل يجي هو ماتيوس وها نينكا عجيب كبو هايو حول كارك ودن كجرمل كيو عياري جري نينكا كوبدي عقتها من سيتي وربا لسوقر سي وكيلك كوليبالي فرينا عاد بو فرتا كسو صاري وريها فابريزيو رومانو مركز وسو كور رمع ياراه وسعد وشاغي ان وكيلك كوليبالي ولا هذا امام القعد كوبدي عقتها من سيتي وحن وشاغي in uu ka doonayo dalab kale inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta Napoli isla markaana laga heshiiyo xidigan heshiiskiisa nadii kubadda cagta Napoli waaso ogolaatay xidigan inuu baxo laakiin waxay doonayaan dalab macquul ah nadii kubadda cagta Man City ama koox kale iyo ku yimaado Man City PSG nadii kubadda cagta Manchester United iyo koox kale way isku heystay ninka Koulibaly marka Koulibaly nadii kubadda cagta Napoli waaso direysa Man City oo Koulibaly ku sii qaadatay laborti ku sii joogo Man City afka hor u keen kulaha intee la galaad marka walle Man City waa way sanadkan wal dhisuya inkastoo Messi ay sheekadiisu joogitaan hadda u badan tahay laakiin saasaytay ko ee gadaal ay ka duleenad ee gadaal ay ka xumaayeen ee gadaal ay markii horeba ka duleeleen ma hayne haa iyaga wareer kama taagneen afka hore marka adiga kubadda cagta Man City waxa la yaa marka Koulibaly dalab kale hadii ka gudbiyaan marka way la heshiin kariyaan Cristiano Romero waxa la yaa kooxda kubadda cagta Juventus uu ka tagay Atlanta ba markaas isoo ku biirayaayo kooxda kubadda cagta Atlanta waxa la yahay marka wiilkan si ama ayuu ugu imanaya Juventus waa ka soo tagaya marka waa ka hadaba aanu nimanno Lionel Messi kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona sheekadiisu waa murugsanta Mariano ma jirin sheeko ka weyn guriga Catalanka waa si gubanaya wax badan ayaa saaka laga sheegaya xitaa Bartomeu iyo godkiisa biyo ugu soo galeen baa la yahay godkiisi baa biyo ugu soo galay Bartomeu wariiba kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax badan baa idinkaga haya laakiin Messi aan ku hormarno warbaahinta dalka Spain waxay sheegaysaa wiilka Argentinaaska isagu in adiga kubadda cagta Barcelona uu sii joogi doono hadda loo badinayo inuu sii joogo sababtoo ah ninkan waxa la yahay laba daran mid door ayaa horta la ninkan horta qodobkiisa waxa la yahay waa iska baabay qodob saxuran ku baxaya meesha waa ka baxay nadi kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waa diiday in Man City ama koox kale xitaa miiska wada hadalka ay fariistaan taa marka waxa u banaan hal wado wadadaasina waxay tahay in maxkamaddu aado Man City-na diyaar uma aha in maxkamad iyadu markaas qoorta ay gashato haa ma la yiraahdo 700 bixi intaas bixiya qoorta ma gashanayso iyaga way ka wardhowriyaan baa la yiraahdo xitaa Man City Paris Saint-Germain iyo koox kastooba xidigan qaadanaysa marka Messi qodobkiisa qaanuniga waxa la yahay xaalkiisu ma sahlana Tony Freixa maamulihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa labsadiisa ka hadlay heshiiska Messi wuxuu yiri aniga waxa ii suurta gashay inaan gaaro oo aan arko qodobka Messi iyo waliba Profoxki isagu uu diray isla markaana wuxuu yiri wax badan ayaa ka arkay buu yiri Messi uu sameyn karayo hadda inaysan muuqan marka la fiiriyo laakiin marka la eego buu yiri heshiiskiisa iyo waliba wax badan waxa hadda kaliya Messi u suuragal ah inuu ku baxo dacwad oo markaas heshiisku meel gaar ah isagu nadii kubadda cagta Barcelona uga bixi karayo hadda koox kasta uu ku biiri karay buu yiri laakiin qaadiga ama markaas maxkamada ayaa biri waxay amri kartaa kooxda qaadata 700 milyan iyo waliba markaas ganaax iyo kooxda kale dhibaato marka wareer baa ugu iman doono marka nadii kubadda cagta Barcelona uu sii joogo halka loo karoon hadda ma muuqdo baa leeyahay laakiin go'aanka ugu dambeeya wali waxa la leeyahay adagu waa ka labalabeynaya hadaba waxa la leeyahay Messi marka laba daran midkood ayaa horta la waliba go'aanka adag ee mustaqbalkiisa ku saabsan isagu inuu sii joogo sidoo kale mustaqbalka Kuman mustaqbalka kooxda iyo waliba wax badan ayaa wali shaki ku jira baa leeyahay shabakada Mundo ee waddanka Spain waxay sheegaysaa booliska Catalonia ee magaalada Barcelona iyagu inay ku dhageyeen ninka la yiraahdo Bartomeu gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu haystaa musuqmaasuq dhanka dhaqaalaha isla markaana ninkan waxaa la tilmaamayaa in boolisku iyagu hadda diyaarinayaan ninkan dambiyo marka lagu eedeenayo waxana Josep Maria Bartomeu ninka loo haystaba la yiri qaladaad dhanka maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona kuwaasoo la xiriira wax isdaba marin iyo sidii markaasi kooxdu ay ugu faa'iidi lahayd waxyaabaha aan sharci ahayn marka nadii kubadda cagta Barcelona lafsadeedu waxa leeyahay iyada xataa ayaa wareer ku soo marka gudoomiyaha Barca isaga ayaa godkiisa biyo ugu imanayo wargeyska El Mundo ee waddanka Spain wuxuu leeyahay marka dhag musuqmaasuq dhanka dhaqaalaha iyo waliba wax isdaba marin ayaa ninkan markaasi hadda qoorta ugu jirto waxa dhici karaysa maalmaha soo aadanba dhibaato kale in qoorta uu la galo marka waa ka Gianluca Di Marzio waxa isagu ka hadlayaa
qaabka Suarez oo kooxda kubadda cagta Barcelona uga bixi kara Juventus iyo heshiiskiisa Juventus ugu biiray waxa hortaagan wuxuu dalbanayaa ninkan lacago lacagahaas oo ninkan si bilaash ugu bixi karayo maxay yeelay hal sanaba heshiiskiisa isagu waa uga dhiman naadiga kubadda cagta Barcelona xaq u ma lahayn heshiiskiisa kansasho ilaa isagoo raali ah mooyaan isaguna marka uu raali laga dhigayo waxa loo baahan yahay lacag la siiyo naadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona marka ninki wuxuu kale heshiinaysa baa leeyay qodobkiisa maadaama isagu bilaash uu ku bixinin maadaama isagu bilaash uu kooxda ugu biiray laakiin hadana wuxuu doonayaa in aan xogaa jafjaf uu ka helo Donny van de Beek dhawaan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United laakiin waxaa jiray xidigo cajiib ah oo Premier League ayuu ku soo muuqday isla markaana nadii kubadda cagta ay kiskii mid hadaba van de Beek kooxda kubadda cagta Manchester United buu isagu ku biiray dhawaan laakiin waxa ka horeeyay ha ka tagin Ajax waxa ka yimid ninka Christian Eriksen Inter buu joogaada 2013kii nadii kubadda cagta Spurs ba soo qaadatay wiilkan waqti qurux badan buu la sameeyay gaar ahaan xidigo qadka dhexe cajiib ah oo Dele Alli oo kale weerarka Harry Kane iyo Son iyo isaguba wuxuu noqday mid kasoo dhalaalayo booskiisii marka kasoo ifay marka wiilka waa kasoo muuqday baa leeyahay sidoo kale Jan Vertonghen kooxda kubadda cagta Tottenham 2012kii buu yimid Belgium-kan waa laayib cajiib ah hadaba nadii kubadda cagta Spurs sanadii la soo dhaafay raggii marka wax badan u qabtay iyo ku jirayo xitaa Jimenez meel dheer gaarsiiyay Suarez Liverpool waa ognahay ka hor Liverpool inta uu sanimaan ay kasbu joogay markii uu yimidna wax badan buu la sameeyo bandhigii quruxda badnaa ee Liverpool haa waliba horyaalka buu marka qarka u saarnay isaguna ku guuleysto maalintii Crystal Palace wuxuu ku dhacay oo intii waa ogeedeen marka wax badan baa markaas incredible uu ahaa ninkan cajiib uu ahaa ha ka tagin Magova Maris Arsenal buu soo maray 1997-dii wax badan baa isaguna markaasi laga gaabal leeyahay marka ragga waxay ahaayeen kuwii ay kaska yimid ee markaasi ku biiray horyaalka Ingiriiska hadda waxa la yahdiga sidee buu noqon doonaa wararka suuqa hadaan idin dulmarno nadii kubadda cagta ay markaas iyadu Napoli durba waxay raadinaysaa bedelka xidiga Koulibaly bedel Koulibaly ayaa noqon doona ma taqana Socrates ka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal sidoo kale ninka Jordan Vertonghen ninka la yiraahdo iyo waliba xidiga Under oo nadii kubadda cagta ee Roma xidigaas waxay yihiin baa leeyay xidigo dhowr oo kamida liiska targetka waa kooxda kubadda cagta Napoli oo uu ku jiro Socrates oo bedelka xidiga markaa Koulibaly macnaha City ayaa xidigan qaadanayso sheekada waa way hal kale oo ka furan ma jiro Griezmann wuxuu rajaynayaa Messi isaguna sii joogo oo meelna uu san uga bixin isla markaana kooxda kubadda cagta Blaugrana uu sii joogo ninka markaasi Giuliano Simeone ninka Diego Simeone canugiisa ayaa heshiis rasmi ah u saxiixay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wiilkan 17 jirka heshiiskiisa ugu horeeyay ayuu markaa rasmi isagu markaa u saxiixay Giovanni Ogou wuxuu ka ciyaaray horyaalka Talyaaniga wiilkan waxa la yiraahdaa Giuliano marka Atletico heshiis rasmi siiso Umtiti nadii kubadda cagta Barcelona waa ka tagaya si bilaash ayuu uga tagayaa halka Bayern diga badan baa laga xaqayaa Bayern waa gurigeyga waan ku faraxsanahay buu yiri ninka la yiraahdo Thiago Alcantara habeenkii xaalad loo hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool waa ugu horeysay heshiiskiisa 90 jirkan iyadoo qaadan kareysa Manchester gadaal bay kasoo ruulaynaysaa inay afduubto waa suuragal baa leeyahay Arsenal waxay doonaysaa falab kooxda kubadda cagta West Ham ninka la yiraahdo Anderson ninka baa leeyahay safkooda ayay geyn karaan oo si weyn bay u xiisay inay helaan way doonayaan nadii kubadda cagta Arsenal marka xidiga Philip Anderson ayaa loo saadaalinaya marka United way idin sheegay Jadon Sancho ay dalab kale ka gudbinaysa marka Napoli Socrates ay doonayaan isla markaana dalab ka gudbinayaan kooxda kubadda cagta Arsenal baa laga soo qaadaya marka waa ka Villa cash bay soo qaadatay Thiago Alcantara marka isaguna wiil mustaqbalkiisa waa ka Rivaldo Messi mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay ninka Kai Havertzna kooxda kubadda cagta Blues ayaa ilaaminayso ninka heshiiskiisa iska soo dhaamaadayo marka waa ka Harry Kane waxa lagu taliyay kooxda kubadda cagta Manchester United inay qaadato Manchester United ninka uu ciyaari jiray Arene Molinstein ayaa isagu wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Manchester United inuu horyaalka u tartami karayso hadii ay qaadato maxaa yeelay wuxuu yiri waa laayib cajiib ah waliba wuxuu yiri waxa ka dhiman difaac dhexe garab iyo waliba markaas weeriyankaas kooxdu wax kala ka dhigi karaya oo shidi karaya Atletico waxay si rasmi ah u sheegtay Diego Costa iyo waliba Santiago Arias labaduba in laga helay corona isla markaana positive ay noqdeen labaduba marka waa ka xidiga badan ba marka la jiifo Pogba uu ka mid yahay rag badan oo kale corona markaas meel jiifiye Man City waxay sugi lahayeen taageerayaashooda baa leeyahay xidiga Ferran Torres sida uga soo muuqanayo Spain waa aragteen wiilka waa shidan yahay wiil shidan bay soo qaaday kooxda kubadda cagta Man City oo ninka qoose gaaya golkiisa ugu horeeyay Spain buu dhaliyay daqiiqada 99aad baa leeyahay wiilku waa cajiib Barcelona doonaysa Brian Ball lahaba inkastoo marka kooxa kale iyagu ay doonayaan horyaalka wadanka Spain laakiin Madrid de waa ka dhalaagsan tahay Ferri Sergio Roberto baa la sii iibinayaa Marcelo Kate buu ku jira ninka Valmandi oo ninka u kacsan oo shuba
waka kuwa waxay wararkii ugu dambeeyay ma Werner waa isagu waa shidan yahay kulamo xiiso badan ba jir doona caa waxay kuwa markaas aad loo sugayo talyaaniga iyo Bosnia Herzegovina waa 9kii qadashan ee 4tan daqiiqo Holland iyo Poland iyagu isarki doona 9kii qadashan ee 4tan daqiiqo isla waqtiga Norway Austria Romania Uliba Netherlands Ireland iyo Uliba Israel iyo Scotland marka waka Lithuania iyo Uliba markaas Belarus iyo Albania iyo Kazakhstan iyo Lithuania waa isarki doonaan isla markaana suujihi doonaan marka waka Carabao Cup ka ayaa la ciyaari doonaayo Middlesbrough iyo Uliba Shrewsbury Town ayaa ciyaari doono waka kuwa ay ku wakala barnaamijka maxaa soo bayad ku daawanaysan aniga Cabdi Qadir Qays keenin soo saaray meel kasto aad joogtaan jimcaha wanaagsan.